محمد احمد حسين بلبل مدوكا ويتمان صناها سيدا وشيكا كميدا ها شقالها دالة دورادة عن دولي قاينة صنصا وورفدين كاكولها اللامقا لدى هرقيسا وحاو كور بيحي الدعوة دوكا قد بيه دالة دان صنصا تاسي وسلكا كوحيسي حقوق دي ساي السلامركا سينا وقب دي وزارة دا شقاقلين تاها يا رميها برشيدة سوامالا وحانو عباشا بلارين كان موتيه مزولين توسر سريسا وزارة دا شقاقلين تاها يا رميها برشيدة سوامالا يا صاكلا توليه كانكا ورادة عن دولي قاينة صنصا وحانو باقو دري مدحوينها جمهورية سوامالا saakala tole shir gudoonka golaha aqalka wakiilada Soomaaliland ee kasoo gudbiyay anigu gudbiyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada taas oo ah maxkamad ma aha ma aha hay'ad shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa maxkamad aan laakiin lahayn system de amra aanu jirin ee ka dacwooday deetana waxaan ka dacweeyay 12 sano oo xuquuqdeeda ay ka dacwoonay 12 sano xuquuqdeeda ay ka dacwoonay deedna waa laga xukumay xukun xaraan ah ayaa laga xukumay asbaaba loo xukumayna halkaan ku sheegi doonaa horta halka waxaan ku hayaa dokumenti halka dokumentiga halka ayaa la wax ka tirsan saf ayaa keentay waa 300 state page waxa tii xuquuqdiisa waa taa waxba nagu male anigu waxa ku dacwoonay 12,000 waxa halka ka soo baxay 70,000 204 dollar ayaa ka soo baxay oo tay keenay ilaahay ba keenay ayaa ka soo baxday hadana indhaha laga soo riday waxa weeyaan inaan ka gudoomiyaha gudiga dacwada iyo gaasimaha guud weeyey horna waan igu soo sheekay agaasiba guud xaal ugu sameeyay ee foos xuma iyo inuu waali xaqray okay waxa weeyaan agaasiba guud wuxuu ii sheegay in waxaan u galay aniga waxa u galay in ahaa jiray gudoomiyaha gudiga dacwada oo tagay mar taasan maalintii horkii loobay waxaan ku wanaagnay oo nimanka warka shakisanahay waxa ila walaaqa bay doonay waayo 10 markhaati oonu keenay u keenay ay naga diideen oo 4 lacag u leeyimaadeen 4 lacag bay u leeyimaadeen samad garan wernikaas lacagta qaad dacwada meesha ka saaro oo kamid ahaa mid agaasiba horaha sawad garan iyo saddex kale iyo mid ay ilaahay shaqada isagana aan ku cilmi laga dacwada marka waxa weyn agaasimaha guud waa meesha waa eelkalkii dhigay u dacwootay noqotay ninkaas la waxbuu qabanaya soo waa ninka waxaan jir qoolayay qolkiisa wuxuu ahaa operation roomka lagu fuliyay hawsheeda sabtro atan maana sabtro atan aniga ina ka tirsan jiray shaqaale wali u yahay laakiin gudoomiyaha gudiga wuxuu ahaa dacwada waxaan ku warnay agaasime wal eeg waxaan waraaqan eeg waxaan ka baqanayaa meesha laga xukumo oo nimanka soo kashakasanay wuxuu yiri waa bay xukumeen halkan waxa loo ka saduq waxa waraaqaa wax ku baad akhriyay may buuri wadaa waxad gartaa ku waxan saxiin kale bal gabagabadeen ag baa ku raqada gabagabadeen ku hayno in badan laga diiday waa gabagabada wax lagu cadda lacagtii oo baa ku qoran oo labadan waxay waafaqay warqadan dokumentiga iyo warqadaha waafaqayaan wuxuu baa xukunka qaad maxkamad kale doonta ka doono waa tii aanu doontay wuu soo diiday wasiirka yimid wasiirka afar wasiir iyago ah ayaan meel kula kulmay waan la hadlay wuxuu igu bari waa fasaxay ii kaalay ba isa dambe waan u heynay dokumentiga waxa kale arjaan qotaan kale waxa ku warnayo kiiska bal ba gudduusar amba de waxa ku dhigay igu gudbiya wax wax kale igu gudbiya wuxuu waraaqan ma eegayba ma eegay wax igu gudbiya de horan sheego taa horan baro sheego wuxuu igu laaday waxba eegi maayo laakiin nabari agaasiba gudnaa ka hor inoo bari oo war ku gudbina waxaaga nabaridi naga baxbuu yiri waa khair baxay oo soo baxay dawaabkii hadalay isbedelay bal laba shaqo kaadi markii dib uga naga tagay waxa ay qulaha okay waxa weeyaan wasiirka xitaa masajka warkornimankayga ahle waxba qaldalay ilaali maxkamadaha tabi maxkamadaha waxa weeyaan gobolka iyo rafaanka iyo tasarba u tagay intuba baale kabara bay galay waxa meeshan anagu ma xukuno madaxweynaha xukuma sabad garan aad waxa jacali anigoo tv ga wax ka sheegay ayaan ku noqday salmaanintii 15 August tv ga wax ku qabtay aad ku noqday aadna waxa ku nimankan amba amar siiday ila waxa ay walaaqayaana amba warqad qor wuxuu baan si fiican u ilaaliyay maxamed anigu ninkan maxkamad anaga isagoon simanahay madaxweynaha la wada maamula marka halka wuxuu ilaali wax ka qaban kara male sabad garan hadii halkaaga lagu soo gudbin waayo dal wax ka qaban kara male ninkaas oo simanahay hadaba waxa diraya baaq hore waxa ugu diray madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan baarlamaanka oo dhan waliba wax raacay labada xisb qaran inay aragay la eegaan meeshan dalkan ma hagaagsana waxa weeyaan in lala eego agaasimahan guud iyo inaan ka yara gudiga iyo ninkan gudoomiyaha saf marka waxa weeyaan wuxuu ba shaqeynaya mar hadaan jirin system judiciary amar siin kara oo gudoomiyaha waxa uu sheegay amar siin karo waxa loo baahay in madaxweynuhu soo galo madaxweynuhu waa la kulmay laba goor isagoo suuq maritaan madaxweynaha noqon na sharaf la weeye anaana u cudayay codkayga arsaasi waa in aad wanaagsan wasii la hadlay halkaa waxa kula kulmay guul agtiisa intaan madaxweynuhu noqon weeye hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana
ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan ugu socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenna waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.